جدود او جيدين حوت كان كان لعق بدن ايقا قوا محو تكان كان لعق بدن ايقا قوا تكان ماذا وان لسكو بربر ديقو هذه كلو حاوي هذا اللي شيلين كذا مارت ميل هذا الأجين أو كبحا أمين الله روادر دوية أنا مارت نيل والبا وتوتت الدوية دي نتوتت عقب سلام gabdo qofka hadda cunug dhalaan ku dhaan uu ka naqaysta meeshaan uu ka naqaystay qofka hadda boobo yariiso dhalo iyo hana Mau air pakai dalai. Bukan nak estai. Udar ga. Kustumuin alu kahaya. Ide diuro. Halaga kita ya. Maga amatan. Maga halaga kita. adduunka waxaa ugu daran adigoo maaratay oo ii sheeg baa jiida hadana inaa maanta dhan aa maaratay meeshaan oo kale marab waa laga qaraabtaa badanaa keelay meeshaan badanoo lasii jebiyaa keelaysa waqtigan waa waqtiga wax la gato dukaamada saasay u jeebin yihiin anaga soomaali haddaana waqtiga wax la gato ma naqaamaamaba dukaankaa taagana laakiin waqtigan waa waqtiga wax la gato ii kalmaamaba aan wax gadnahay masaa lacagtaan yooma xisaabsanay waanu walba waxaan gadaynaa iisi kumanta kuusinada prosent markuu dukaanka noqdo waa inaan gadad aniga laakiin dukaanka maanta wuu igu daadi rabaa sababta surweeladan rabay ma ku jiraan laakiin dhib male markaan waayo waa ku qasbanaa inaan lacagta caadiga ay yihiin aan ku gado laakiin horta kuwa inaan raadiyaa waxaanu raadin inaan lacag qaali ku gado ma aha marka hore waa inaan raadiyaa intaada ma yaalaan dhib malahan Well, look at that, baby. Me is a surgeon.
karto qofkii hadda dhalay. Taas maba laga sheekeyn karo. Baabeer fiican dhalay leh, wuu naqaystay, wuu ka daajiraa meesha, wuu na yiri qofkii hadda dhalay. Yaa marka jeebkaadaa la yiri iyo maalkaada waa la isbaraa. Shilinkaada daadan adiga fikirin, qofkaaga fikiraayo ma lahan. Marka gabdho aan wax dhaqaalaysano xoolaheena